kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaan tiimba akhyaarta ay na daawanaysay meel kasta oo dunida ka joogtaan ku soo dhawaada markale iyo barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysan doono wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi omar oo iminka safar ku jooga gudaha wadanka kenya waxaanu ku wareysan doonaa arrimo la xiriira hawada dalka Soomaaliya oo in muddo laga maamulayo gudaha wadanka kenya dowladda Soomaaliya oo qalab ay lahayd hay'adda maamulaysa hawada Soomaaliya oo wadanka Soomaaliya ku haysa isla markaana si kama la sheegay halkaas inuu ku gaaray iyo waliba qodob kale oo arintaasi la xiriira oo safarkiisa ka mid yahay iyo himiladiisa dhanka shaqada hasa ahaatee marka hore waxaan jecelahay in aan telefishinka STN aan ku soo dhaweeyo wasiir maxamed abdullahi wasiir ku soo dhawo TV-ga STN ee magaalada Nairobi aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waan dhowahay marka Nairobi maanta kulli waa isla soconay wixii su'aalaha kullinaada ay weydiin doona insha Allah taala aad baa u mahadsantahay aad baad u mahadsan tahay kulli waa markii kuugu horeysay oo tan iyo markii lagu magacaabay aad timi magaalada Nairobi isla markaana arrimahii ugu horreeyay aad samaysay ahayd inaad tagto meeshii laga maamulayay 25 sano in ka badan hawada Soomaaliya qorshahaadan ku aadan safarkan si guud muxuu daaran yahay الرحمن الرحيم سيدي دولة دي صوماليا أوبر برتاي هو ده صوماليا وحلقة مع ملا ودن كدي بديس مقاعد بدن أي أصو بحي وبروجكتية كلا دوان أي نقدان دت بدن هي هذا كلا دوان أي صو مع ملا إلا يوشن إيساقاشن كي وحلقة مع ملا حفيز كما أنت أنتقني aya laga maamulay marka shaqaalihii meeshii joogay ayaan rabay inaan u tago oo aan isbarano kadibna aan u sheegno strategy-ga dawladda cusub ayagana aan dhageysto dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay sheeganayaan waa shaqaaluhu inkasta oo yahay ad kale u shaqeeyaan sida la socoto waa shaqaale maamula hawada Soomaaliya lacagta waxa siisa dawladda Soomaaliya benefits code waa hawadeena lacagtii laga qaaday Soomaaliya ayaa ku shaqeeyaan Soomaalina way u badan yihiin dad Soomaali ah oo tiro badan ayaa ka shaqeeya marka waxaan u imid halkan inaan isbarano oo aan dhageysto ayagana aragtidoodii aragtidoodii ujeedooyinkeeda waxa tahay wasiirkii saddexaad ee duulista hawada ku magacaaban ee Soomaaliya ee soo booqda xaruntan tan iyo markii dawladda Soomaaliya ay dhacday kadib qorsheel baa ka horreeyay wasiir Cabdi Guuleed oo duuliyo Soomaaliyeed baa jiray adiga waxa tahay wasiirkii saddexaad markii aad halkaas tagtay dadkii Soomaaliyeed Allaah hada shalkaas ka shaqeynayay waxa ku soo baxay wallahi isbeddelka dadku ma jecla waana arrin iska caadi ah waa adduunka oo dhan laakiin sida aan arkay maanta dadku shaqaalaha Soomaalida iyo ajnabigaba si wanaagsan ayay noo dhageysteen sida aan filayana ama aad adigaba goobjoog u ahayd maanta marka aad dhageysanaysay sidii ay filayeen iyo ay naga filayeen ma noqonin arrinta waxay noqotay wada hadal wada tashi soo dhaweyn isfahmid sidaad maanta ku aragtayba waan aad baan isu fahamsannahay dhibaatooyinka ayaga haysta shaqaale ahaan hay-ad ahaan intaba waan dhageysanay wixii aan si degdeg ah wax uga qaban karnay waxaan doonaynaa inaan si degdeg ah wax uga qabanno waxyaabaha kale ee awoodeena ka weyn ee aanan hadda si degdeg ah wax uga qaban karin long term plan ayaan rabnaa inaan u sameeyno sidii aan arintaas wax uga qaban lahayn dawladda Soomaaliya waxa ay dhowr jeer sheegtay in xafiisyadan loo wareejinayo magaalada Muqdisho haddana shacabku way ka daaleen waa la wareejinayaa sida aad la socoto hawadii oo maqana waa qayb ka mid ah xurriyadda dalka Soomaaliya oo maqan maxay idii qorsheysay in maalinta kaliya ee Soomaaliya aan laga shaqeynno maalinta Jimcaha ah aan u soo safro si aan ula kulmo shaqaalaha halkan joogo oo aan u ogaado fikradooda iyo waxyaabaha ay qabaan iyo aan la tashado waxa keenay ahmiyadda ay noo leedahay soo wareejinta hawada waan maqlay waana la ii sheegay in dhowr jeer oo hore la yiri hawada waa la soo wareejinayaa aniga middaydan ka hadli karaa midda waxaan kuu sheegaya aniga in aan gelin doono juhdi aan caadi ahayn inaan gelin doono priority ayayna ii tahay arrintan soo wareejinta hawada Soomaaliyeed
annaga oo fiirinayna waxyaabaha looga baahan yahay oo idil inaan sameyn karno iyo inaan sameyn karin waxaan ku dadaalaynaa hawadaasi markii ugu dambeeyay waa la soo wareejinayaa laga wada hadlo inay noqoto aan riyada Soomaalida ay qabtay aan reality ka dhignaayeen rajaynayna insha Allah taala waxay sheegayeen shacabka meeshan ka shaqeynayay inay u muuqanayaan dad agoon ah isla markaana dhibaatooyin fara badan ay tirsanayeen sida ay ka hadleen aanay jirin tababaro ay helaan mar haddii dalka Soomaaliya lagu wareeganayna iyaga ay waajibaadka qaadayaan sidoo kale waxa ay sheegeen in lacagaha lagu tababari lahaa hawada Soomaaliya laga shaqeeyo oo ay account ku jiraan ay ku yiraahdeen waayo cidda loo aruurinayo lacagtan maxaa ku qorsheysan xagga tababarada dadkan meesha ka shaqeynaya maxaa u diyaarisay intii xilki aan la wareegnay already waxaan la xiriirnay dowlado kala duwan hay'ado kala duwan oo tababarta shaqaalaha iyagoo kala sababtoo waxa lagu shaqeynayaa waa technology markastana wuu isbedelaa marka hadda sida aad la socoto oo maantaba aan meesha ka ballan qaaday waxay ahayd inaan sameyno baahida traininka loo qabo horta inaan analysis ku sameyno training need assessment inaan sameyno sida ayaga noo sheegeen hay'adana qof baaba already joogay oo arrintaas sameynayo dowladana commitments badan way haysataa dowlado kala duwan hay'ado kala duwan oo diyaar u ah inay tababarkaasina la sameeyaan ayaan yaan wax ka haysanaa midda kale annaga nafteena iskuul baan dhisanay waxaan rajaynaynaa insha allah tacaala sida ugu degdegsiin badan inaan iskuulka qalabeyno traininka loo baahnaayo dibadaha lagu qabanayo inaan waddanka dhexdiisa ku qabanay ayaan rajaynaynaa dowladda aad iyo aad waxaa jiray qalab aad ku qabateen magaalada Muqdisho ama dowladdiidaga horeeyaba ay qabatay kaasi oo ujeedkiisu ahaa inuu soo gaaro magaalada Nairobi hase yeeshee si kama ah halkaa ku gaaray waxaa jiray warqad ay soo qoreen hay'adda fees ee meesha maashmusho isla markaana codsatay in qalabkaasi loo soo celiyo Nairobi isla markaana Nairobi la dhigo bal marka hore waxaan jeclaalahayn qalabkaasi sida uu magaalada Muqdisho ku soo gaaray in dadka Soomaaliyeed ay ku daawanaya aad u sharaxdo waa sax qalabka looguma talagelin Muqdisho laakiin haddana qalabkii iska socda Muqdisho ma imaan maamulkii naga horreeyay iyo safaaradda Kenya oo safiirkii hore noo joogay ayaa iska kaashaday in qalabkaasi laga soo dejiyo Soomaaliya marka sidaas ayuu ku yimid si oo iskama imaan marka waa la keenay dad baa kasoo shaqeeyay qalabkii wuu yaalaa waa run hay-adda inay weydiisatay waraaqo noo soo qortay dhowr jeer inaan qalabkaasi aan soo celino oo aan keeno Nairobi waa sax innagana waan ka diidnay inaan soo celino arrintaasna is-afgaran waa runtii ma aha waxaa weeyaan annaga oo isku objective ah ayaa haddana waxaan ku kala duwannahay sidii hawada Soomaaliya tayadeeda lagu improve garayn lahaa ayaan ku kala duwanahay iyagu waxay rabaan in qalabkaasi Nairobi aan keeno Nairobi in la dhiso marka ugu horeysa oo la keeno level ay ku sii yara shaqeyn karto dowladdii hore wasiirkii iga horeeyay iyo qalabkii way keeneen qalabkii meeshu yaalay aniga strategigaygu wuxuugaa ka yara duwan yahay inkastoo the same objectives aan haysan haddana waxaan rabnaa qalabkii Nairobi noo yaalo qalabkii Muqdisho yaalo ee yimid waxaan rabnaa in sida ugu degdegsiin badan aan qalabkaasi u rakibno oo uga shaqaysiino Muqdisho isaga oo yaal ujeeddadeena ugu dambeysa waxay tahay in xafiiska Nairobi aan xamar u rarno Soomaaliya u rarno oo Soomaaliya uu ka shaqeeyo sabab ma jirto marka meel aan ka guureyno oo ku talagalkeena uu yahay in aan ka guurno inaan qalab cusub u gelino inaan effort badan u gelino waa sax aad bay tayada qalabka yaalla meesha u yaryahay laakiin dad micnaheeda ma aha tayadi baa xuna qalab cusub aan u soo iibino taladi baa aniga waxay la tahay tayada hadday meesha Nairobi qalabka tayadiisa yar yahay in si degdeg ah Soomaaliya loo rakibo oo Soomaaliya loo dhiso ayadana waxa nooga socda waxoogaa discussion ayaa nooga socda waxaan filaynaa insha Allah tacaala mar dhow inaan arrinta ayadana inaan guul ka soo gaari doonaan filaynaa aad iyo aad waxaa jira sheekooyin bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay in si fiican daah looga qaado waxaad la socotay hay'addan 25 sano ayay maamulayeen meeshan hawada Soomaaliya waxaad la socotaa
aan xogna aan ku hayna in diyaarad kasta ee hawada Soomaaliya ku duuleysa adeega loo sameeyo laga qaado $275 aan hadii aad dib u guurineysa xafiiskan Muqdisho ageynaysan aan inta badan dhalintii meesha aan kula kulanay waxay muujinayeen rajo xumo qaar baa waxay lahaayeen waxaan u baahanahay qalab iyo dad in lagu wareejiyo dawladda Soomaaliya hadii qalab iyo dad kaliya aad la wareegaysaan meeyo dhaqaalihii 25 sano la aruurinayay oo ay hay'adan gacanta ku haysa ma jiraan wax la xisaabtana oo idin yaal maxaa si idinka qorsheysan lacagta hawada Soomaaliya laga aruurinayo waxay ku dhacdaa trust fund trust fundigaas dad ayaa inoo hayo lacagta Soomaaliya ayaa iska leh sidaad ogtahay dawladaha Soomaaliya si fudud ayay isu bedeli jireen marka shaqada ayadoo markasta dhexda joogta la bedeli jiray dawladda iyo marka arintaas caqabad bay runti ku ahayd wada xisaabtan tiro badan ma jirin marka qof lacag ku hayo marka aad adiga markasta isbedelayso inta ku soo raadsado kuma dhahayo war lacagtaadu waa tan ila xisaabtan kaale wixii iga qaado kuma dhahayo marka insha Allah tacaala hadda waxaan rajaynaynaa in wada xisaabtankii aan bilowno bishan aan ku jirna hadda bisha berri insha Allah tacaala bilaabmaysa ee Ramadaan ayaan rabnaa gudaheeda bilowgeeda inaan wada xisaabtankaas furno innaga oo tiim ah xisaabtankaas marka waxaad ka bilaabaysaan laga soo bilaabo 3-9-kii markii dib loo unkay hay'adan oo ay Nairobi ku shaqo bilowday qarashkii ay shaqaysay marka hore waxaan fiirinaynaa in horta wada xisaabtan hore uu dhacay iyo in kale sida aan ka warhayno la wada xisaabtan cad oo ama audit ah ma uusan dhicin haddii uu dhacay meeshii midka uu ku joogsaday ayaan ka bilaabayna inta ka dambeysa haddii uusan dhicin xilliga xirka ay la wareegeen hay-adan FIS la yiraahdo ee hadda xilka hayso 1950 ah ayaan ka bilaabayna haddii Ilaahay ka raalmo sida aad la socota aan dhowaan waxaa jiray shir la qabanqaabinaya in lagu qabto waddanka India shirkaasi ujeedkiisa waxa uu ahaa in maadaama Soomaaliya aanay awood u lahayn inay adeegyo u sameyso diyaaradaha hawadeeda ku duulay gaar ahaan suhdinta hawada ay ka wadaagaan dalka India oo dadkii meesha joogaba ay noo sheegeen in isgaarsiintooda aanay gaarin oo diyaaradahaasi adeeg u sameyn karin loo baahan yahay in hawada la kala qaybiyo wadamada Seychelles, Ethiopia, Djibouti iyo India lagu kala wareejiyo Kenya aan arrimahaasi oo ay Soomaali badan walaac ka muujiyeen waliba la sheegay inay u ekaanayso gumeysi dib loo gelinayo Soomaaliya arrintaas xaggee ku dambeysay well shirkaasi wuu dhacay sano hore ayuu dhacay sanadkan ahaa waa sax wax badan baa ka jira arrintaas iyo walaacaas ay Soomaalida muujisay arrintaasna waxaa keenaysa waxyaabo yaryar oo hawada markasta ka dhaco ay ka mid yihiin diyaaradaha in ay maqli waayaan oo kale sababta ah qalabka aan haysano tayadiisu ma wanaagsana taas micnaheeda ma aha in dawladda Soomaaliya ay ogoshay in hawadii la kala qaybiyo oo meelo kale laga xukumo hawada kala qaybinteeda in meelo kale laga xukumo go'aan ay dad kale iska gaari karaan ma aha waa in dawladda Soomaaliya ay saxiixdo oo ay ogolaato aniguna ma saxiixin wasiirka igu horeeyayna ma saxiixin dawladana ma saxiixi doonta arrintaasi micnaheeda waxaa weeyaan hawadu lama kala qaybin doono oo ma dhici doonta arrintaa annaga nafteena waxaana saaran markaas mas-uuliyad ah ciladaha ay sheeganayaan diyaaradaha iyo dhibaatooyinkeena inaan xalino marka waxaana lagu xallin karaa qalab cusub tayo wanaagsan iyo in la soo iibiyo qalabkaasna hadda qaarna wuu yaalaa Soomaaliya qaarka kalena waa la soo iibinayaa haddii Ilaahay ka raalmo sacada tuusiir sida aad la socoto dowladii maxamed siyaad barre allah u naxariisto oo dalka maamulaysa ayaa ama suhdin soomaaliya hawada ku lahayd oo iyadu ay xaq u lahayd waxa lagu wareejiyay Seychelles iyadoo lagu sheegay dowladda soomaaliya in ay awood u lahayn inay hawadaasi maareyso hadda oo la og yahay oo soomaaliya ay soo kabanayso colaado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ay soo mareen awood intee le'eg ayaad u leedihiin in qorshahaasi la damacsan yahay in hawada lagu kala qaybiyo aad maareysaan maxaa sa dadka soomaaliya ku qancin lahayd haddii tala ifriinna ka baxdaad u sheegi lahayd dowladda soomaaliya xilligaas dowladdii jirtay waa run waa dowlad xilligaasi xoog badan ba ahayd shicibka soomaaliyeed inkastoo waddanka uu burburay
هذا بربر كوحيابها بدن وسهل وح كم إذا دتكي وح برشدي سو مالدي هرمها وحويان ضد بدن أو وح برتاي كجيران مركا وح سو مالدي أي لا ده يصير سهل على سك ما قاعد أذكر أرنتي بدأ واد حسوسة تاعي بوق كجيري وحيابها كدعي ما في لا يهود سو مالي إن لقصو دكتور إن هدي أرنتا سلوسو ده يعني دولة ده وحاويان وحال أو كجا أدن أي أرنتا سي سمينسا لكن وحن كو أنا ربع أنا كو حقيقيو أنت أرنتا سي أي يعني نمشي قدام بسيجارين هرجع وحن ربنا إن قلب كاسي ماشي على إيو دي بعد هذا الشيء جانا يعني ديار هذا إن حل إن كل أرنتي بدأ يتصور هذا القاطع الصومالي كينيا هي الصومالي كده حسولي أمورك بدن اللي سام محكمة الدنبيدة محكمة عدالة الدنيا اللي هذه إن ضد كقار أرمها صادالية أما كهذا علم يقول وحي ليه هدي كينيا أي كقول ليسته إن بدأ سيء قاطه هو استراتيجية هو الصومالي اللي هذا حي أمرين كاس ديار هذا مريان هيدنا ويقاضنا إسا إن دولة الصومالية صومة كأن نعكس تلقسوها الجومية ضد كأقوينها كاي الصومالية وادي قاتكم يتوي وسيرنا أنت بدن أرماه سيك جاب سنين ما أنت محايدين موقنا يا صومالي مجد ونكسن بيكو سعتها مسجد وق إن لبوب يا ياك إما كوكو سعني صومالي لما بوب يكرو أنا قد أحذى نرنتي ودعي كرا إسق قبس الشيء لكن صومالي ده حكوا في عينه وحيابها أو ناشونال إنترست وحيابها الدولة اللي ده وحيابها سمعت صومالي ده مركز توي إسقرب إستعجل دولة ده نرنتي إن كستود أنا قد دولة ده أنا كجرا نقولنا يسقف دولة الدفاعي ويكد وانت دولة دي هرا وحويا هو صومالي أي لا ده هي أنت الصوم أنت دولة ده نبسطها فرها كما بيحد وانت أنا جانا وحن استعمالنا all the legal means necessary بان استعمالنا هدي أي هيركا جارت أنت أين جارين صاحب تني ما أسي وضع شقينا وحيابها إنه جبها هي هذا كوش شقلة هو ده وحيابها إنه جبها هي نقدر نسمي دونا إن شاء الله أديات إن ودن كيمن أو صومالي سهدين له وحاك دعية دجالو إن وحلا إيش هاي صوماليا إن هو ده إذا أنت يمن أنا علاضها كدحن ما نكست أمري جيران إلا إستديت دياردو إما كان إن كله سدح بقول إلا أفر بقول بع ما نكست مرة دقالها كسو حرادة مرك الله جرها بإن ماشى سيكون دعان دولة سجونية ولا صعطة حسابات كعن تيدو كسر دعاء كور هيس ميجر ما دام وح وضع حسابا أنا إلا هذا كسم يعني هي هذا العقد إنه قاد رنتي ما جرن كرنو لكن وحان هينا diyaarad kasta oo soo martay hawada Soomaaliya iyo xilliga ay soo martay inta saacadood ee ay ku dhex jirtay inta space ka ay Soomaa inta ay ku jirtay space ka Soomaaliya oo idil waahayna waxa soo dhan way record gareysan yihiin waxyaabo been laga sheegi kara ma aha wax la wada wax la khayaameen kara ma aha hal meel iyo laba meel kuma jirtay deetadaas meelo badan oo kala duwan ayay ku jirtaa soo marka wada xisaabtanka yimaada lacagtaasi lacag dhumi karta ma aha إن لا دون صدام وواح كله لكن لما دون صدام يعني واحد شركة ديارات كاستوى هو ده الصومالي مريس إن لا لصعودة لا ريكورد قريه عمل له قري لأوجي هاي أنت ساعدة الصومالي كجرت مركل لا جرها بحكتا هاي جدا أي دي سيستم وياني محك له أو عط حيسان وهدو أد ميس كل فري سنة سنة الله كل حساب تم كرنا يا جرت هي أدى حكت أي هي سو مالك بدن أوكل دوان حكتها سيلا جها يا مركل ما أها هي أدى حق أيده كلية هي سو كمبيوتر أيده إيه لذا هي كجرو وقفك كده نسين كرتوا كحرن كرتوا أضطك كلا ينن أركينين معها وهي أدى إنترناشيونال أو يو عندك ترسن النجا نفتحنا أس الدولة عن أكسس أولينا هي ديت داس حفيز كان هل كان يكويا ل إنك استوى هي أدى أس وهاستا هذا النجا ينو شقيا سو ديت داس أكسس أيام أولينا هي النجا نفتحنا ما لك كلا أكل دوون ديت داس ولا جهلا يا وتهي أن واحد شركة الصومالية إن الدكوريسان شغالها أنا واحد قبل أن قاطرتو ذي إن هلا ينقلون كي دقالها إلى هايين عافمات كهلك أنا يكون هلا صدق كل حاجة يكون هلا كران قريات وصميسان حملة داسي ما دام الأوجي هيدو الذي الصومالي الصومالي أو إن كير لح بلاد قاركود سكوب بدلا يوسير هذي إيمانيين يتجين أود إنت لاج يكلسوني إنت لاج يد ولدهن بلنقات كي أضمنتي شغالها كبلن قاطين أضربيس أتن مانتي دولة الصومالية أيها بحس
أجين وحكي ماذا هو ذا صوماليا مركز شقالها سي أوريغان صوماليا هو ذا صوماليا دي عرضه مري العقد اللي جق هذا أيوه هذا مشار كذا كبحية أو مشار مال كلا اللي جر هذين أيوه معها مركز مشار كهراء أو قادنا يوم بسي قادن دونا دولا كره اللقب كوا أيه نقدر ذي حقوق أيه إن كم مكان وحقيقة المعمن إن حقوق ذا إليه هذي ماشى هذين كاعتمادان قاب كأوه لكران أي شك كلنايا إنك استوقار كودنا أوري أخسنايا إن صوماليا لغو النقطة إن هذه دولة صوماليا المشارات كاسي بحس وسير وحل إسويدين كرادات كاسي محاسبة باي مشاركة إلى حيان إني وايان حقوقيات كقار أي شيء جنايا إنتبه حقوقية ضد كاسي أي شيء جنايا وحي هيد كونتراكت أي صحيحين يا وحوها شنطة سنة وهرة هذه آت شقادة كتكتو وحدلو منيسا حق آت لهيد مركا كاسي وحوها كونترات اي اي كساب سنة شقالة نمدود وهيد اي لقالين مركا وحان لين اي انكستو او شنطة سنة قدي هيد قفكي كتكو ولو مني حقوق حدنا شنطة سنة قدي هيد قفكي كتكو حقوق كلا اي ولي ليه او كونترات كجرت نفتود مركا وحان لين واد هليسين وا حقوق باس marka ay Soomaali u soo wareegan contractiga ay la soo wareegayaan contractigoodana inaan improve gareyno oo wax ku dadarnamo iyo waxba ma doonayn inaan ka dhinno soo xuquuqdi ay halka ka helayaan mid la mid ah ay ka helayaan ayaga oo wadankooda joog waa run guriyo waan dhisnay mar dhowno waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda inaan furro hadii Ilaahay ka raali noqdo deegaan aad u wanaagsan oo casri ah oo meel nabad ah ku yaalana waa loo sameeyay oo shaqaalaha aysan aan aad iyo aad waxa jiray arrin Soomaalida ragaadisay oo shaqo kasta oo ay dawladda qabanaysana la sheegay caqabado inay ka iman karaan ama ay kama iimaanayeen waxa kamid ahaa maamulo la sheegay in loo dhisay hab federaal ah balse dhinaca kale marka loo eego ay ka dhax muuqanayaan habeeleedyo shaqaalaha iminka inta ka shaqeeya in qarkood hadda ayaa la tababaraya maamulada ayaa laga keenay qarkood waa dadkii hore u shaqeynayay ilaa 30 sano hay'adan ka shaqeynayay aan adiga ka wasaarad ahaan wasaarada aad maamusha ka wasiir ahaan ma waxa ku qorsheysan shaqaalahaasi in sida gobolada looga soo aruuriyo ay u shaqeeyaan mise waxa jira waxyaabo kale oo aad shaqaalahaasi ku xulaysan hadii aad kuwa kale keenaysan runtii aniga shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya ama dhalinyarada cusub ee la keenayo aan ugu talagalnay treenada cusub inay qaataan intaba ma noqon doonaan dad ama qabiil lagu soo xulo ama maamul goboleed maamul goboleedyada ay soo appoint gareeyaan wuxuu noqon doonaa dad Soomaaliyeed oo degan Soomaaliya meel kasta oo ay ahaato oo ku yimid competency ku yimid ayay noqon doonaan marka qofka haduu rabo gobol alla gobolku rabo oo Soomaaliya ama maamul goboleedku rabo waxa ka soo dalbada shaqada rajaynayna insha Allah ta'ala inaan ku kala saari doono si competency-ga awoodooda kartidooda ayaan ku kala saari doona kuba hadda jooga aad sheegtay maamul goboleedyada ee meelaha kala duwan ka yimid qofkii Soomaali ah ee doonaya inuu meel Soomaali degan tahay uu ka shaqeeyo oo raba inuu ka shaqeeyo magaalo Hebel iyo gobol Hebel hadii uu serve gareynayo wadankii arrintaasi waxba kama qabno aan aad iyo aad shaqaalaha inta jooga madaxda hay'adda fees waxa ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay la kulmayaan ka hay'ad ahaan tusaale sharciyada ay ku shaqeynayaan in aanay lahayn deganaasho rasmi ah oo dhanka shaqada ah oo qaarkood ay ku shaqeeyaan fiisooyin dhanka waxbarashada halkan ay uga shaqeeyaan sida ay noo sheegeen aan maxaa idiga qorsheysan kuwan inta sii joogaya iminka ay shaqeynaya ee waliba dan qaranka Soomaaliyeed leeyahay maanta qabanaya ee haddana ka cabanaya dhibaatooyinkii dalku joogi ay ku shaqeyn lahaayeen wasaaraddaada maxaa ugu qorsheysan inay iminka ay ka qabato shaqaalaha Kenya hadda joogo inkastoo aan ka shaqeynayna waddankan 25 sano in ka badan wali waxay ku shaqeeyaan sida ay iyagaba si cad u sheegeen oo meel kasta laga ogyahay ardaynimo qaar baa qaxooti ah waa laga yaabaa marka maadaama aan rabno in xafiiskani uu Soomaaliya u guuro runtii aniga personally ma doonayo inaan energy badan geliyo iyo
sidii sharcigaasi loo bedeli lahaa oo loogu sameyn lahaa deganaansho deganaanshaha qofka aan Soomaaliga ahayn Soomaaliyan oo sameynayaan si uu Soomaali uga shaqeeyo qofka Soomaali ahna wadankiisa ku soo dhaweeyneena meel ayaanu sameynayna marka aan ku soo dhaweeyneena Soomaaliya maadaama aan ka guureyno Kenya sabab aan sharci Kenya ugu sameeyno ma garanay aan adiyad laakin hadda waxaad sheegteen in aanay jirin degdeg lagu guurayo dadkiina waa ay shaqeynayaan waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo hadii iyaga oo ku shaqeynaya fiisooyinkaasi deganaashnimada ardaynimada ah lagu qabto maanta xabsi iyo xariiq mudanaya dawladda Soomaaliyeed hadii maanta sanadada ay sii joogayaan ama sanadka waxa u dhaweey sii joogayaan Kenya madama dabayaaqada 2018 ka tahay in laga guuro dalkan dadkaasi hadii ay la qabto oo ay dawladda Kenya qabato Soomaaha dad dambiilayaal oo xabsi mudan kara dhinaca kale dambigaasi ay galaan soo idinka mas'uuliyadda ma qaadaysaan hadii aydan maanta idin muuqan marka ugu horeysa horta guuritaanka aan rabno in Soomaaliya loo guuro 2018 kama hadleyno waxaan ka hadleynaa sanadkan aan ku jirno 2017 dhexdiisa plaankii hore ee u dejisnaa ee projectyada ku qornaa wuxuu ahaa dhammaadka 2018 programka annaga aan wadno waxa weeyaan in sanadkan aan ku jirno 2017 aan xafiiskaasi aan ku rarno annaga oo Soomaaliya ay diyaar inoo tahay 25 sano viisihii lagu soo shaqeynayay ee ardaynimada ahaa annaga oo dhowr bilood gudahood rabna inaan waddankii uga guurno waxaan u maleeyaa 25 sano riskiga ay soo qaateen horta marka ugu horeysa ardayga waxaa loo ogolyay inuu waddanka joogo waa inuu wax ku barto inuu wax ku barto shaqadana wax alla wixii aan hadda aan samayn karno anaga macnaha dowlad ahaan anaga uma horseedin dadka inay sharci jabiyaan sharciga waddanka ay jabiyaan hay-addana waan ka wada hadalnay haddana waan ka wada hadlaynaa sidii lagu sixi lahaa inta yare ay joogaan laakiin annaga dowlad ahaan waxaan u diyaarinaynaa Soomaaliya inaad wareejisaan. Tusaale, hadda iyaga oo shaqeynaya, haddii dowladda Kenya ay ka war hesho oo ay qaarkood xabsi galaan, dowladda Kenya miyay, dowladda Soomaaliya miyay u diyaarsan tahay dadkaasi qarash kasta oo ku baxa inay banaanka keento oo xuquuqiyadkooda ay raadiso? Hawshaas waxaan u maleeyaa marka ay dhacdo iyo hadday dhacdo waxaan rajaynaynaa inay nandheen, laakiin markaas laga hadli karaa. Qof Soomaali ah oo la qabtay oo la xiray. Mas'uuliyad ayaa naga saaran hadduu noo shaqeynaya annaga oo isagoo shaqeynaya la qabta iyo haddii isaga oo magaalada dhexmaraya la qabta oo shicibka caadiga ah oo shicib Soomaaliyeed qof Soomaaliyeed hadduu yahay marka waxa alla wixii dowladda uga aadan xilligaas dowladda waxa uga aadan ayay qabanaysa aad iyo aad maxamed cabdullaahi oomar dad fara badan baana daawanaya oo soomaali ah arrintan la rabay in loo kala cadeeyo maanta wasiirkii dadkaasi ay hoostagayeen waa adiga shalay waa laga soo gudbay oo dad kale mas'uuliyadeeda saarnayd laakiin maanta cidda mas'uuliyadeeda ay saaran tahay waa adiga haddii dadkaasi la qabto markaasi ay dhacayaan waa shaani dhiman laakiin waxaa la yiri dad inta aanu ku soo gelin ayaa la iska moosaa dadkaasi haddii la qabto dowladda Soomaaliya maxay u ballan qaadaysaa oo dino sheegi kartaa aan ku celiyo hadalkii aan hore u yahay anigu waxaan ka shaqeynayaa dadka Soomaaliya u shaqeeya hay-adda degan Nairobi in sida ugu degdegsiin badan aan ugu diyaarino goobahii ay ka shaqeyn lahaayeen iyo qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeen oo aan ugu wareejino Soomaaliya now inta arrintaasi ay socoto haddii dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga inta noo shaqeyso ee hay-addan u shaqeyso maamusha hawada iyo inta kale Soomaaliyeed ee waddankani joogta ee laga yaabo inay sharci la'aan ku joogaan la qabto mas'uuliyad ayaa dowladda ka saaran dowladdana mas'uuliyadeeda ka soo baxaysa dhinaca kale markaan eegno waxaa jira muwaadiniin iyagoo u shaqeynaya hay-addan geeriyooday maalintan ay ugu dambeysay xuquuqiyaadka ay heli jireen carruurtooda in la siiyo ka dowlad ahaan muwaadiniintaasi geeriyooday wax qorshe aad u haysaan carruurtooda aad Soomaalida la wadaagi kartaa ma jiraa qof kasta oo hay-addu u shaqeynayo wuxuu ku shaqeynayaa contract
تاسو دتكاسي الله نحرج تقف الصومالي أسوه عد وشقينا يبنتي وأنا نهلي حقوق دي حق أولها فامل كيس أي حق أولها يل قويس كيسة وحن وقبنا هنا وح الله وح كونتراكتيس كقرنا الدولة الصومالية أنا الله سينين أي دولة الصومالية وصعد عنايسة قنتي قبل قبل دي مرك بالشدة الصومالية ده يكون دعوة نايسة رجع أنت ال أي كقبان بلن قاديد الدولة ديننا أي سمين نايسة ولي بتاعي رضا فربنا شعبك يكون هايسات إن أدخل لسان الشعب الصومالي يدوح بدن بلن قاديا بدن ويركن بلن قاديا بدن أو أن لفولين هذا ويركن هو ذا أيها كمده سبب بدن أو لو فيلم وين ويجران سببه بلا ماذا بدن لو فيلم وين قار كمده ولي ويجران لكن هذا أنا كشخصي أهان في وزارة ديدا وحن سمعنا واحد كستا وقف بين آدم هو سمينكري سي بلا ماذا أن قادنا أن أوفينا وحكم ده بلا ماذا سي معلمي هو رين يعني إن بلا قادنا إن إيربورك مقدسه هبين كل شقين دونه إن نال اللي جالين دونه وفرم دونه بس إذا الله سعتنا نال كي ولا جش إيربورك وفرم وحيابه بدن أو سيدا سو كلا حيان ربنا إن سمينا marka balamada aan qaadeyno ma aha balanqaad afka ah waa balanqaad aan action ku dareeyno waana aha marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shicibka in ay ku farxi doonaan hawlaha aan qabanno adeeyad u mahadsan tahay wasiir maxamed abdullahi omar wareysiga gaarka ah CCTV ga STN magaalada nairobi aqyarteena daawanaysay intaasii ayaan gabi ahaanba ku soo afmeereynaa wareysiga gaarka ah aanu la yeelanay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee jamhuuriyadda Soomaaliya مدن محمد عبد الله عمر أنا جو عبد العزيز برو ويا إدلس عطينا يي لنا عم نقضوا ويا شيء فرصة مدن وح وها ساحب كي أحمد يوسف تاني وكلن تدم به برامج كان مدل مدينتي أنا كل مدن وح أنا دكوا دافعنا سيدا أيوه نبات سام